waxaan maanta anigoo ah xogeyaha xuquuqda insaanka xisbiga wadani marwa Mariin Maxamed Dirir waxaan halkan ku qabanayaa war saxaafadeed aan kaga hadlayo xaaladii ugu dambeeyay ee Soomaaliland ku soo kordhay wixii ka dhacay ayaan doonayaa maanta inaan halkan ka hadlo waxa Soomaaliland waxa ka dhacay 16kii bishii 8aad 2022kii mudaharaad salmiye oo labada xisbi mucaarad wadani iyo u cid ay sameeyeen laakiin xukuumadu waxay ku wajahday gabadfalkii ugu weynaa abid ee Soomaaliland ka dhaca waxaan marka hore tacsi tiraanleyaal u dirayaa dhammaan gobollada Soomaaliland 7 qof ee ku dhintay waxaan leeyahay 3 gobol ay ku dhinteen Maroodi Jeex Togdheer iyo Sanaag waxaan leeyahay dhammaantiin ama dhammaantiin Ilaahay dal iyo dibadba samir iyo iimaan hay naga siiyo dhammaan dadkii xisbiga wadani ka geeriyooday ee gobolka Maroodi Jeex waxaanu ka soo bilownay dhaqtarka weyn dadkii ku jiray ee dhaawac ahaa markii dambena waxaanu tagnay dhaqtarka Amel waxaanu ahayn maaragtay xisbigii wadani haweenkiisii anigoo xogeyaha xuquuqda insaanka ah gudoomiyihii garabka haweenka Fusiye Kayse gudoomiyaha ku xigeenkii Safiya Cumar xogeyihii wacyigelinta ee Ifraax maxay ahaayeen waxa kale oo iyadana halkaan ugu weheliisay Marwada iyo Murashaxa Cabdiraxmaan Firdus Maxamed Roble waxa kale oo qayb ka ahaa haweenweynihii xisbiga wadani oo hiil iyo hooba isla garab taagayay dhaawacooda maxay ahaayeen iyo dadkii ka dhintay tacsi tiraanyaalayna waxaanu u dareynaa mar labaad dhammaan dadkii naga geeriyooday oo gobollada dhan ku geeriyooday gaar ahaan qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii ay marxuumiintaasi ka geeriyoodeen waxaan leeyahay Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo waxaan kale oo maaragtay Ilaahay uga baryayaa dhammaan intii ku dhaawacantay oo weli alaanka dad cusub soo baxayaan oo maaragtay qaar dhaqtarada la geeyay dhaqtarka weyn iyo dhaqtarka Amel Grand ee mahaytiin New Yorkiisa ku yaala qaarkood dhaqtarada lama geeyin guryaha iyagoo dhaawacan ayay guryaha maaragtay lagu daweeyay waxa weeye dad fara badan ayaa dhaawacaasi maaragtay ayaa dhaawac loo geystay waxa dadka lala dhacay oo xukuumadu ay u adeegsatay abid gabadfalkii ugu weynaa Soomaaliland ee mudaharaad ka dhaca ayuu ahaa runtii waxa maaragtay murugo leh xukuumadu inay dadkeedii iyo shacabkeedii inay u adeegsato xabad nool oo aan loo kala aabe yeelin oo ku dhacaysa maaragtay dhalinyaradii dadka ugu badan ee dhaawacmay waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah waxay sameeyaan wax weeye waa mudaharaad wax mudaharaadna waa la yaqaanaa markuu salmi yahay sida uu u dhaco waa qofkii oo ra'yigiisa cabiraya maaragtay ka hadlaya waxa uu maaragtay doonayo sheegaya laakiin in xabad nool loogu hanjabo oo ciidamadii loogu talagalay maaragtay inay dadka ilaaliyaan inay dadkii si toos ah u laayaan oo waliba ciidamada oo dhan iskuma jiraan dad gaar ah oo si gaar ah u abaabula ayaa dadka xog u leeyahay runtii taasna waqti waqtiyada ka mid ah maaragtay way heli doonaan waajibaadkoodii qofka qof muslimna dila ee dhiiggiisa qaata dee haddana dunida lagaga jirin ilaahay baa ka jaraya aakhiro waa qofka aan ku dhiigla marka waxa weeye dadkoodii oo waxba sameyn inay gacan ku dhiigla noqdaan waayo dadku qorina maysteen maxay hayteen maadaama qofku waxaanu hubnisteen hadduu mudaharaadana waxba ma sameyn karo xitaa dhagax ma tuuri karo waayo waxaanu arkayna noo muuqanayay maxay hayteen iyadoo ciidamadii qorigiina ay ridayaan dhagaxina ay ridayaan marka wax weeye yacni waa fool xumo Soomaaliland kusoo kordhay baan leeyahay dee Soomaaliland inaynu maaragtay 2030 dabadeed inagoon helin ictiraaf helin haddana inaydu saarno tubtii burburka cagta saarno waa wax aad looga murugoodo inta Soomaaliland dee danaynaysay arkaysa waxaasoo dhada waxaa maaragtay dee xukun jacaylka iyo kursi jacaylka
ده مشكلة دي تقولي يا ولي بمشكلة ده وحكولة إيه هاي معركتي مضحت ديكتاتوريسكا الدلكة سيدا معركتي ولا استعمالية وحي عينو ده كده قال لنا يوكل حكومة دي سياد بره ده قف نول بابايا إيه كاريال إيه حلقة إيه دانعاتي إيه دادك المريني لكن مركي عصبايد ده إن داليرا لبعصدو أو يغون مدهاراتك كتشرين لبعصدو أو محيطين مركي إن كيراي وقدم بايا إردنتاي أيا أنيغا مروغو يقول رابي قف كستا أو داودة وخير سمال لنانا مروغو أيو لابتي سيق قلبي كسي مسكحي سبقو راب that's why أي قف كستا أو أركا وقم مروغون يغون أتشرين عوني إن كير يساقو مركي والا غالا لغو بعصدي سوردي سعالم كأردن باد داودة كاريغ مركو لغو بس قريبو خراعي guriga oo qaraacay markuu hortaagna ay xabad ku dhacdo meedkiisa baa la qaatay maalintii dambe ayaa lagu riday lagu soo riday ee dhaqtarka weyn la keenay waxa weeye deegabood fal inta la eeg xukuumadda dadkeedii inay ku sameysa runtii wax la qaadan karma waxaanu leenahay ee xukuumadu wixii dhacay way dhacay inay ka waantoogdo inay dadkeeda tacadi inta la eeg u geysataa waa ayaan dar كرسينا in of the day imisaynu garanayna oo madaxweynayaal dictatorisa oo dalka soomaaliye oo la waayay meel ay taan iyo cidib digeen run ahaanta waxa la yaa anigu madaxweyne musabbih ha joojiyo maareeytay waayo xeerka booliska waxa ku qoran madaxweynuhu waxa weeye waa taliya ciidanka xeerka booliska ku taala marka waxaad arkaysaa ee waxa la sameynaya ee dacay ee xukuumadu inay ila had ka socota ya iyadoo wada kasta u mari karta haday rabto inay maaragtay doorashooyinkii way ku tala gashay inay dib u dhigto u mari karta inay u marto inay dad noolaysa wax qurux badan ma wax la aqbali karana ma in of the day na wala iskula xisaabtami doona Soomaaliland intii ay jirtay anuu ma arag dawladdi siyaad baxna aan yaraado laakiin waan garanayaa wixii dhacay oo dhan si fiican baan u garanayaa maanta inagoon ictiraaf helin wixii aynu ka dagaalanay inaynu wadadeedii tubteedii cagta saarna dhexe Soomaaliland ma idin la qurux badan tahay haddaad daawanaysaana oo aad aragtaan mucaaradkii iyo xukuumadii oo meesha ugu qaraadeed isla maraya hadda daawanaysan reer Soomaaliland ya de waxad ku jirtaan daawanaya waa dalkaaga ayad ku jirtaa haduu madaxweynuhu erga diido haduu madaxweynuhu doorasho diido haduu madaxweynuhu dawaa shakhs madaxweynuhu waa hal qof golayaal baa jira golayaasha haduu isagu diido oo amarkooda dhageysan waayo de golayaashu way garanayaan waxa ay sameyn karaan iyaga u taala Soomaaliland uma baahna wadadan ay maanta ku jirto Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhammaan dadkii ku dhaawacmay oo dhan inuu Ilaahay si ma aragtay Ilaahay u booga dhayo Ilaahay inuu nabarradoodana ma aragtay uga dhigo nabar xaq darro oo ku dhacay waxaan baa qodiraya oo nu soo jeedinaya Soomaaliland ta ay maanta ku socoto hadii lagu sii daawado oo loo haysto inaan waxba ka dhici karin ee waynu garanaynaa dalkii loo odhan jiray Soomaaliya sidoo u burburay waynu garanaynaa hubna maynu haysan markaynu dagaalameen qoryana maynu haysan markaynu dagaalameen ee Soomaaliland haddaynu nahay ma aha qasab in hubka ee xukuumadda inay hubkeeda iyo ciidamada Soomaaliland loogu talagalay dalka inay difaacaan inay shacabkeeda ku cabirso wax diyaaran wax qurux badan ma aha wax loo baahan yahayna ma aha waxaan leeyahay xukuumadda ka waantoodo dadkan ay shacabka ah ee markuu mudaharaado codkooda si salmiya u soo bandhigaya fikirkooda aaraahdooda shalay bay ahayn inuu Muuse Biixi isagoo mucaarad ah inuu ra'yigiisa cabirayo shalay bay ahayday dad ku ceebsanaysa ma jir intaa la soo maray wuu soo maray laakiin ilaa xadka dad la laayo ee ugu badan jeelasha inta ku jira ayaa ka daran rag iyo dumarba
hablo iyo wiilalba maanta jeelashii Soomaaliland bay ka buuxaan. Haddii aanu nahay xuquuqal insaanka waanu cambaaraynayna xisbiga wadani. Haddii aanu nahay xuquuqal insaanka xisbiga wadani waanu cambaaraynayna. Mana qaadan karno ilaa xadkaa wixii ka sii dambeeya. Dee madaxweynuhu hadduu ka waantoobi waayo dee gadood shacab baa ku dhacaya. Ma wuxuu rabaa madaxweynuhu inuu dadka wada kiciyo? Dad baa jira aan siyaasadda ku jirin, dad baa jira dad businessman ah, waxaa jira dad maxayta waxyaalo kale fara badan oo Soomaaliland qabsada oo ka shaqaysta ayaa jira oo siyaasiyiinba ahayn. Dee markay baxashu socoto dee qof walba gurigiisa ugu galaysa Soomaaliland ay haddaad waxgaradkiin iyo waaye araggiinu ka hadli weydaan wax dhacaya oo qof walba uu ka muqurtay oo u haysta in xisbiyada mucaarad kaliya la doonayo lama doonayo. Laakiin dalkani madaxweynaha maanta jooga wuxuu doonaya inuu boqor noqdo. Madaxweyne, boqor kuu suurta gelmayso. Boqortooyo inay ka suurto gasho dad reer Soomaaliland dhiiggiisu ku jiro waa midaa suurta gelin mana helaysid. Madaxweynayaashii kale doorashooyinka way qabteen, sharciga ku soo laabo, doorashada qabo, dhibaatada dalka ka socota jooji, wixii hore ee dhacayna dhammaan dushaadii saaran yihiin. Haddii dhimasha dhacdayna xukuumadda ka mas-uula, xeerka booliska ku qoran tahay, askari kasta ama qof kasta oo ciidana haddii uu cid wax u geysta xabadi ku dhacdo dee xukuumadda ka mas-uula. Iminkana waxaan arkayaa iyadoo Khamiistii ay geeridani dhacday oo dadkii la laayay inay maanta ilaa iyo talaakadihii ku jiraan meydkii oo xukuumaddu ayna weli ay socdaan inay qaadato wixii dembi iyo fal meesha ka dhacay iyadii ka warwareegayso. Hana ka warwareegin dhammaan wixii tacadiya dadka loo geystay. Adiga ayaa xukunkii jooga, adaa madaxweyneya, adaa ka mas-uula. Ciidamadana waxaan leeyahay war dadkiina halaynina, dadkiina halaynina, qof alla qof reer Soomaaliland ah oo dadkaasi meel kaga yihiin ehel iyo qaraabo iyo xigta id wax kasta la isku yahay. War dadka sida axmaqnimada ah hawdilinati. Haddii laydin yiraahdo madaxweynuhu dhiig gal oo aad tirado waan gelaya, adigu askari baa toban mushaar kaad qaadatana waa la garanaya. Mushaar kaad qaadatad wax ku dilaysad dhiig ku qaadanaysad. Bal adiga laftigaaga isweydiiye waxaad tirahdaa ma $100 baan qaataa mushaar u qaataay ma dhiig baan ku galaa maya. Dee waan iskaga tegaya ha ku gelina dhiig. Wax dhiig lagu galana anuu ma qabo. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradku dad ku baqanaya xabad la rido qof la xidho midna maaha. Ilaa ay doorasho dalka laga qabanayo mudaharaadadoodii ee salmiga ahaa ee ay ku dhawaaqeen horena way u sheegeen iminkana way wadayaan. Xukuumaddana waxaan leeyahay ha ka waantoodo gabood falka axmaqnimada ee naxariis darrada ah ha joojiso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.